waa munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ka qabsantay hotel daale ee magaalada burco taasoo lagu sii sagootinayay sheekh cali cabdiraxmaan sheekh cali mukulli oo ka mid a culimmada waaweyn ee dadka ku dabiiba qur-aanka iyo sidoo kale sunnaha nabiga nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee waxaana madashani goobjoog ahaa maamulka gobolka togdheer ka degmada burco isuduwayaal madax dhaqameed iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ku dawoobay cilaajka sheekha iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madashani iyagoona sheekha ilaahay uga baryay inuu miisaadka xasanaadka u saaro jannooyinkiisana uu ku casuumo dhimihiisa boosaasay ku yaalliin soomaaliya xamar muqdishona waa ku yaalliin meeloo dadka la dhigo oo iyagu shahriya oo bil-a maaragtay ayaa iyagu jira oo maaragtay aan dadka laga kaxayn oo qur-aanka iyo dawada iyo sunnaha halkaa lagu siiyo cuntada iyo hurdadana ay ku leeyihiin oo dadkaasi waa ay jiifaan wixii caafimaaday baa laga saaraa wixii kalena waa usii socdaan insha allahu tacaala halkaasay joogaan kuwaas iminka muqdishaanu kaniba waa ku sugan yihiin waxaan ahaa dhibanayaashii ka mid ahaa ee xanuunsan jiray waxaan ku jiray cilaashkiisa muddo 7-10 cishaa waan caafimaaday sixir baa layga soo guray waa ladanahay muddo 4 bilooda maan kicin oo meel baan jiifay ilmo yaroon dharana wuu xanuunsanayay alxamdu lilah waan ladanahay waan caafimaad qabaa addimadaydii baan dib ugu socday waan wanaagsanahay shiikha waxaan leeyahay shiikh ilaahay wuxuu kaaga baryayaa inuu jannada firdowsa ku geeyo waxaan xanuunsanayay 10-12 sano 10-12 sano waxaan ku jiray cilaash intaa ma aan arag qof aan ku caafimaado lacagna waa layga qaadayay markaa dhan sidaa daraaddeed isaga waan ku caafimaaday hurdo kamaan kici jirin waxaad moodi jirtay inaan ahay qof maqan maantana waa aan iftiimayaa gobolka intaa leeg dadka marayaa wuxuu ilaahaa dad aan jirin maantana dadka hortayda fadhiya caawa dhammaantii waa dad aad iyo aad u qurux badan ama karaamaysan isagana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ilaahay u saaro insha allahu waxa weeyaan dad badan baa ilaahay ku caafiyey oo aan arkay oon indhahayga saaray waan idina iga sheekaynay insha allahu caafimaadka iyo cudurka hadda ilaahay baa hayaa waxaan leenahay ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ha kuugu daro dad badan baa oo liita oo aadu sixir hadday tahay iyo hadday il tahayba ayaa maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin taagan waxaanu kaa codsanaynaa sheekh haddaanu nahay reer burco gobolka togdheer inaan waa ku sogoteenna waa ku diraynaa gobolka sanaag baanu kuu sogoteenna laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad si degdegan loogu soo noqoto dad badan oo dhacay oo waxaan ku wili asxaab hadda nooga qamayaan waxaan ku wili maanta way noolyihin waana caafimaad qabaa waxaan leeyahay sheekhu waa macdankii dhulka oo ilaahay na siiyey weeyaan dad badan baa ilaahay ku anfacay isagana waxaa ku filan ilaahay insha allahu tacaala safarkiisii wuu ku najaxay reebarcana way ku najaxeen wadaadna waxaa ugu fiican wadaadka la yidhaahdo wadaad oo tuftaada waa la arkay ayuu ku jecla adduunkasta waxaas intaas ku jecelyahay marka horta tuftiisii waa la aqbalay ilaah baana aqbalay ilaah baana inoo keenay ilaah baana watay amarka ilaahay qadarka ilaahay buu ku soconayay reebarcana madaxyanu jiro way soo dhaweeyeen way ka faa'iideen dad badan baa ku bugsaday dhankooda waxaa iyaguna sheekha si diiran u sagootiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo iyo maayar ku-xigeenka degmada burco maxamed xasan jaamac xoday waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxay la tahay caawa waxaynu halkan isugu nimid inaynu sii sagootino sheekha aynu wada jecel nahay ee muddada bisha ku dhowina la joogay magaalada burco isagoo u yimi in ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray bulshada reer burco ee xanuunada kala duwan qaba wixii ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigo inuu caafimaad ku siiyey sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee reer somalilan dabcan ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan si mugle baan usoo dhaweynay caawana si mugle iyo miisaanle baan usii aanbixinaynaa waan ku mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ixsaankii aad samaysay iyo wanaaggii aad u samaysay dadka muslimiinta ee dhiban
ugu dambeyntii waxa madashani soo afmeeray sheekh Cali Cabdiraxmaan sheekh Cali Mukulli oo si dareen la uga mahadceliyay bulshada gobolka Togdheere sida diiran ay u soo dhaweeyeen isagoona ballan qaaday inuu soo noqon doono si uu bulshada xanuunada isha iyo jinka la ildaran uu u dabiibo. waxaa rajaynayaa codsiyada iyo magaalada iyo baahida taal iyo inta aan joogay iyo dadkii yimid, dadka gobolada ka yimid, dadkii dibadda ka yimidba waxaan ku raaligelinayaa horta inay saamaxaan ilaah kana raallahaadaan waqtiga yar aan magaalada joogo. waxaan u baxayaa, waxaan u tagayaa, aan u socdaa inaan soo qalab qaato ee kama tagay magaalada, waan u soo guulayaa. waxaan rajaynayaa magaalada bogcad baa laga siiyey ama jagaa laga siiyey. waxaase rajaynayaa ilaah iyadakiisa gobolada aan deganahay mid ka mid a inuu noqon doono gobolada Togdheere, gaar ahaan magaalada Burco. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka Horyaal TV, Burco.